duurjoog cid kama haysa male ka hortaga ciribtirka duurjoogto iyo ilaalinta bay'ada ayaa ah mid u baahan iskaashi dhinacyo badan leh si loo xoojiyo arrimahaasi iyo ka dhaadhicinta dadka ugaarsada duurjoogtada ayaa kulan loogu hadlayay arrimahaasi waxaa lagu qabtay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay kulankan ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya lataliyaha wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta koonfur galbeed soomaaliya ayaa sharaxay sida loo wajahi karo joojinta ugaarsiga duurjoogto midda kaleeta oo masiibdarada ay haysato masaakiinta macnaha dadkeeni oo waxood xalaal bay ku shaqaystaan haddana sagaalada ay soo gaadayeen walla ay reerkooda ma siinayan sababto waxa wey ilmihiis wuxuu rabaa in wax kale uu sokor soo gato oo fariis soo gato rabaa dad kaleeta cunayan dad oo lacag leh cunayan sagaal oo muskiil iyo ruux isii lahay male waxaa gadanaya nin oo lacag meeshuu ka keenaa ka seeni keliisa leto marka asiga oo duurkaas ku jiray oo masaska iyo libaaxii dhibaatadaasta oo duur jooga ilmihiis ma siinay asiga dara kale noqotaas laakiin insha allah khaliifna waa ka hadlay anagana waa ka hadlaynaa boolisi badan baa socdo hadda laga shaqaynayo in dadkaaniti macnaa sharciyada waxaa ka horreeya bakor in ayaga shaqa loo abuuro wasiir ku-xogeenka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta koonfur galbeed soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarinayso qorshayaal shaqo abuur loogu sameynayo iyo ka wacyigelinta dadka ugaarsatada ah wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta oo koonfur galbeed waa waax ka mid ah hadda maanta waaxyo badan bay leedahay tan hadda maanta hawshan wado waa waax ka mid ah waaxyahaas oo waaxda duurjoogta iyo dalxiiska la yidhaahdo oo wasaaradda ay leedahay oo maalmahanba hawshaas ku guda jiray saabata loo ogaado wasaaradda wasaarad meelo badan lagu hadla gasho waay laakiin hadda maanta waxaan u fadhinaa oo aan ku dhex jirnaa duurjoogti intay ku dambeeyeen xaggeysay joogaan xaggey u carareen waddanka ma laga helaa see qaabkoodu yahay see loo xanaanayn karaa see loo aruurin karaa dadkan hawsha ku dhex jiro oo hadii goor magaalada hadda magaalada gudaheed waxaa ka furan suuq layidhaha suuqa sakaarada oo ku yaallo baydhabo ku yaallo oo caan noqdayba oo suuqa sakaarada loo bixiyeyba markaan see markan loo joojin karaa xaalafintooda barnaamijkaas waaye oo hal maalin ah zikriye cusmaan cabdi saki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya